بسم الله الرحمن الرحيم داودي الكسو دوادا تيفيغا عالميغا كالسن تيفي يو برنامج كيني آد آلا إنوغا براتين ينين من كاسو تبينو تيفيغا عالميغا كالسن لما غعب حي لابكا هادل لابكا هادل مانتا وحن كسو قادم دونا حبين أين أغو مغع درني حنانكا سياسة دا حنانكا سياسة دا أو آه قابكا أي مانتا ومدى صوماليات وفليسو إن أي وحيشو nidaam dawli ah oo ka saara xagardaamada iyo dowladada faraha badan ama diihalka faraha badan ee diloday hanaanka siyaasadda waa mid ay in badan oo Soomaaliyeed ay filayaan inay heli doonaan sanadkan fowdeen u soo hayo dowlad waafi ah oo dhamaan gobolada Soomaaliya ka hanaqaada inta aan barnaamijkayga u gelin marka hore aan iskiin baro martida maanta igala qayb qaadan doonta barnaamijka dabka hadal dhinaciga midiga waxa fadhiyo Aadan Jaamac Kaahin ama xiliban Aadan Jaamac Kaahin oo ah xildhibaan laga ka tirsan xisbiga shaqaalaha waddanka Ingiriiska degan magaalada Milton Keynes inta badan yaani igala qayb qaata barnaamijka dabka hadal dhinaciga bidixii waxa fadhiyo ambassador Abdirashid Aadan Said oo ah safiirka wareega oo aan ku cusbeyn shaashadan maanta halkan iyo barnaamijka dabka hadal hadaba hadan inta uu soo noqdo barashada martida kadib waxaan leeyahay mudanayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabka hadal iyo hanaanka siyaasadda in maanta ka hadlayno waa maxay tafaysan hadii aad intaasna kaga sii gudbaynaa barnaamijka aynu maanta qaada dhigi doono wuxuu noqon doonaa qaabka aynu hore u sheegnay oo ah ummada Soomaaliyeed oo hayaan dheer gali doonta haddii Ilaahay yiraahdo intaanan u gelin barnaamijkaas aan ka codsado engineerka inuu bal kaliya si yar oo ku saleysan qaabka doorashada Soomaaliya maanta ka taagan bal inuu imaartay inoo soo daayo haddii Ilaahay yiraahdo sanadkan geedi socodka doorashada ee Soomaaliya waxaa lagu dooran doonaa xubnaha federaalka ah ee baarlamaanka xiga xubnaha aqalka cusub waxa ay cod u qaadi doonaan musharaxiinta madaxweynenimada geedi socodka sidaan ayuu u shaqayn doonaa baarlamaanka xiga waxa uu ka koobnaan doonaa aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka oo sidoo kale loo yaqaano aqalka hoose xubnaha golayaasha maamul goboleedyada waxa ay dooran doonaan konton iyo afarta xubnaha aqalka sare golaha shacabka ama aqalka hoose hanaankiisu waxa uu ka bilaaban doonaa koox madax dhaqameedyo 135 ah kuwaas oo soo xuli doona 275 kooxaha doorashada koox walba oo wax dooranaysa waxa ay u codayn doontaa mid ka mid ah 275 kursi ee golaha shacabka waxaa jiri doona 275 koox oo doorasho koox walba waxa ay ka koobnaan doontaa 51 ergo guud ahaan 14,025 qof oo Soomaali ah ayaa ka qaybgali doona kooxaha doorashada waxay isugu imaan doonaan ugu yaraan 6 gobol oo dalkoo dhan ah si ay codadkooda u dhiibtaan marka qaybta geedi socodkan dhammaado 329 xubnood ee baarlamaanka cusub waxa ay si rasmi ah ula wareegi doonaan kuraastooda tallaabada xigta kadib dhaarinta xubnaha cusub ee baarlamaanka waa in dhammaan 329 xubnood ee aqalka sare iyo golaha shacabka ay doortaan madaxweynaha sanadkan geedi socodka doorashada ee Soomaaliya waxaa lagu dooran doonaa xubnaha federaalka ah ee baarlamaanka xiga xubnaha aqalka cusub waxa ay cod u qaadi doonaan musharaxiinta madaxweynenimada geedi socodka sidaan ayuu u shaqayn doonaa baarlamaanka xiga waxa uu ka koobnaan doonaa aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka oo sidoo kale loo yaqaano aqalka hoose xubnaha golayaasha maamul goboleedyada waxa ay dooran doonaan 54 xubnaha aqalka sare golaha shacabka ama aqalka hoose hanaankiisu waxa uu ka bilaaban doonaa koox madax dhaqameedyo 135 ah kuwaas oo soo xuli doona 275 kooxaha doorashada koox walba oo wax dooranaysa waxa ay u codayn doontaa mid ka mid ah 275 kursi ee golaha shacabka waxaa jiri doona 275 koox oo doorasho koox walba waxa ay ka koobnaan doontaa 51 ergo guud ahaan 14,025 qof waa hagaag waxaan filayaa inaad daawadayaal ka bogateen qaabka doorashada iyo naqshadeynta loo sameeyey sida ay u dhici doonto doorashada laga filayo inay ka dhacdo degelada Soomaaliyeed ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed inta aad halka ka gudbo su-aasha koowaad waxaan doonayaa inaan ambassadorka ku soo dhaweeyo ambassador warbixin guud bal naga sii xaaladda maanta ee Soomaaliya ku sugan tahay
بسم الله الرحمن الرحيم وما سنت ولا لا وحاجتا رنتي هنانكا إمكا ودنك الصومالي دو يكسو جاي هاي أما حالة جود هاتن جمهورية فيدرال كا الصومالية هاي كسو جانتا هاي إنه يهاي ميد كدوان كي أي هري وصوناي حليدي أن كسو جوني قادهان إنتي أي شرين دولدي هي كلد دوانا أما كميل جاركا أما دولدان إمكا رسمي هاي هاتن فريقيدو يهاي مقديشو أي شدي مركا عاد هنانكا إمكا صعدا حكم محمد صارينا سيدي هرعة برنامج كباها ودورة شدة جود ومانتا إمكا صومالي كابل عبتي ديغانا دا كلا دودوان أي موچينا يسوها تن حالة دو إنا تاي مد دانكا جهادة توسان لوقع داي وحكم كي هوس لوت تشيي أو أي موقاتو مانتاي إن دادكا صومالي دو انتا دونيسا دولة صومالياد او مدايسان او هبكا فيدرالكا كوليسان اي يوم مانتا سو دورانا هيان غلاياشي دالكا اوتانين لها اي هوغانكي سياسة ديت اي ودنكا با هوغامين لها مركا وحالغو تلمامي كرا مانتا صوماليا مركا لوفير شورونتي سيكسو عباشوين ميلها غاركود اوچيران ان اي اها تي هبكا ووناكسان قارد افريكا مانتا كتشيرا oo oran karayo waxa ay tahay hab tala wadaag iyo dimuqraadi ku dhisan oo maanta ay dadku ku soo xulanayaan hoggaamiyashi ama wakiiladii aqalka hoose iyo aqalka sare oo iyaguna markaas xulan doona ama dooran doona madaxdii qaranka sida speakerka ama afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo ah qofka ugu sareeya oo isagu markaa gudan doona inuu dalka Soomaaliya 4 sano oo soo socota uu horseed ka ahaado marka la isku soo celceliyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya waxay tahay xaalad yididiil leh oo runtii dadka Soomaalidu ay inay ku faananay tahay maanta in la helay hanaan ka duwan hanaanadii hore oo halka meel salaamba Muqdisho ama Djibouti ama Kenya dowladihii ka horeeyay lagu soo mudanayaasha lagu soo magacaabin jiray ama dawladaha lagu soo dhisi jiray laakiin maanta ay dhacday in deegaan kala duwan oo wadanka jamhuuriyadda federaalka dawlad goboleedyada dalku ka kooban yahay laga soo bilaabo Jubaland ama Kismaayo lagu xijiyo Koonfur Galbeed Hirshabelle Jowhar Cadaado oo Galmudug ah iyo Puntland oo Garoowe iyagana lagu soo xulanayo baarlamaankii marka waxa mooda habkaas inuu yahay wax la yiraado ama hanaan hore looga fikiray oo ah hanaan hoosta wax laga keenayo oo hooska soo dhis kor u dhis u socda marka habkaas wuxuu keen kara hab dadka Soomaalidu ay ka kalsoonaan ku kalsoonaadaan oo markaas dadku dadka ay dirsadeen ama wakiilada ay dirsadeen ay noqon karaan kuwa marka ka tarjuma rabitaanka dadka ay wakiilka ka yihiin habkaasna waa hab ah wax la yiraahdo rasmi si toos ah dadku inay wakiil uga yihiin dadweynaha Soomaaliyeed marka xaaladda guud oo haatan wadanku ku sugan yahay ee haatan la marayo waxaan rajaynaynaa inay keento xaalad deganaansho ah walaalnimo ah oo markaasna xog la saari doono dawladdu markay noo dhalaato oo la dhameystiro in challengeska ama waxyaabaha waaweyn ee ummada Soomaalida hortaagan marka xog la saaro xaq dhaqaale haday tahay xaq dibshiisiin haday tahay xaq haday tahay argagixisada wadanka joogta oo marka si wada jira marka loo abaarayo si dadka Soomaalidu ay dalkooda ugu raaxaysan qaranimada haysay muddo 60 ka sanood ku dhow oo dadka Soomaalidu ay noqdaan dad ku faana in ay jirto jamhuuriyad Soomaaliyeed oo marka wakiilka dadkeeda iyo dadka kale oo dibadaha daasan oo marka rajaynaya ummada Soomaalidu inay noqoto ummad la tartanta ummadaha kale ee asaageeda ee dunida ku nool waa hagaag in hadan u soo jeesto in mudan aadan jaamacaahin in mudan aad jaamac had ku dareysa xaaladda imanka ay ku sugan tahay Soomaaliya halka uu ambassador ka hadlay ididiil iyo ifafaalo qurux badan ayuu ka hadlay dhinaca kale maxaad adigu ku dar kari lahayd warbixinta guud horta waxa weeye horta weeno wadanka wax soo baxay dawladda ku soo baxday hal soo baxay dawladdii hore rasmi ahayd doorashada labada hadda ay bilaabayso tan wax ku tiri labada
marka hadii aan dadku yareeftiino sida loo kala qaadayo doorashada horta gudahaan waxa weeyaan waa 280 oo aqalka hoosa iyo 400 aqalka saraha marka calaamad ahaan marka laga hadlayo 400 aqalka saraha waxaa lagu dhiftay sidii gool ee Soomaaliya oo 3 lagu dhiftay ayaa noqonaysay 400 inkastoo laba gool oo kamid ah laba maamul gobolad oo kamid ah marka la yidhi 3 beelada qaadanayaan dhinaca kale 280 kursi iyaga laftooda ah aqalka hoose waxay ku imaadaan iyagu laftoodu habkii loo yaqaanay 4-5 oo qabaailka loo qaybinayo oo qol walba la siiyay beel walba 16-4 beelada hore iyo beesha 5 la siiyay 13 taasi kutii horta guud ahaan marka la isku wada daro guud ahaanna labada aqal waxaa noqonaysa 329 xubnood noqonaya marka laga hadlayo horta guud ahaan waxa weeyaan sida loo qeexay oo lagu qoray tiyaaraadkii iyo tiyaar ahaan lagu qoray isa doorashadu soconaysaa way kala duwan tahay waxa weeyaan inkastoo saraarka iyo qof walba soomaaliga fahansan yahay 10 million oo qof oo soomaaliya in 329 qof oo baarlamaan ay tagaa ku tahay culays oo mushaharda qaadanaya 3 million oo 3 kun oo dollar ay tahay culays badan ku tahay taas lafteeda haddana waxaa imanaya marka lafteeda oo hadda soo baxaya dulba in macnaha habka loo dhigayo ay tahay loo sameeyey in dadkii u isticmaalayaan doorashadii hab ka duwan taasoo ah hab musuqmaasuqa oo fowdka laga iibsanayo waxaa la soo sheegayaa oo calaamadaha oo dadku aad iyo aad TV-da ugu dhahdeen in matalan maamul goboleedyada ama caasimada Muqdisho lafteedaba marka la dooranayo aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba in lacag la isticmaalay 2000 lacag farabadan dadku ay ku bixiyeen si ay u soo baxaan qaarkood ay keeneen walaalahood qaarkood ay keeneen xaaskooda keeneen tusaale ahaan imika wax lagu aadanaya matalan maamul goboleedka koonfur soomaaliya muqdisho ay baan baydhamo kaleeto misaad marka maqlayseen shariifka ininkiisa uu keenay gabadhiisa ay soconaysa meesha ka soo qayb gasho baarlamaanka hoose maamul goboleed laftooda qaar badan baa kamid ahaykaas kale habkaas kale nabadtiisa wax loo yaqaana ama eex soo geliyey lacag badan baa lagu bixiyey oo soomaasaqa waxaad arkaysaa rag badan dagaal oo gaa inay dib usoo noqdeen oo kusoo noqdeen hadda durba ay muuqanayaan rag fara badan oo magacyood maqlayseen oo ay soo garay waxaa kaloo jirtay lafteeda in garanaysa soomaasaqaasi fara badan ee baahi laftiisu oo sumcada xumaan u keenaya dowladda soomaalida waayo haddii soomaasaq soo galo oo la iibsado waxaa ka baxaya meesha dhehdii dadkii aqoonta lahaa waddankii dadkii experience-ka lahaa meeshii soo geli maayaan marka haddii la soo keeno oo ay doorashadii soo gaalo oo aqalada soo fadhiistaan taan aqoon lahayn iyo dad ay dowladda ka riixayaan bac mushtari nimana ah oo doonaya inay power ku hayaan dowladda taa lafteeda waxaa dowladda lafteedii dowlad aan tayo lahayn oo ku fadhiin meesha marka dhinaca amarka laga eego lafteedu waxaa noqonaysaa dhinaca marti runaantii aada moodo inay tahay walaac badan mujinaysa waa hagaag su-aasha kalean u gudbaya dabcan oo aan doonayo inaan daawadayaashayada ee inta badan u haraabqabaa inay wax ka ogaadaan mudan said waa maxay halka laga guurayo maxayse taa meesha geediga loo yahay xagee loo socdaa kadib koolkii uu qarankii soomaaliyeed burburay oo runtii muddo haatan 60 sanad ku dhowa maadaama aan xorriyad a haysanay bilowgiina laisku dayay dowlad soomaaliyeed oo hab dimuqraadiya ku dhisan inay dhalato ha yeeshee taa ay naga dhici sowday oo ay meesha soo gashay dowlad militariya iyo dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin ka dhashay dagaaladaa sokeeye oo argixisadu kamid yihiin iyo qaxootiga iyo gaajada iyo rafaadka ummadda soomaalida haysta lana raadiyey dowlada kumeelgaara ay dooneen in dowladnimadiisa soo celiyaan xaaladaasna hadda aanu ka wada waramayno ummadda soomaalidu ay ku jirto waxaasoo dhan laga dhex rajeynayaa sidaan horeba u sheegay in wanaag uu soo baxo lamana oran karayo tallaabooyinka bilowga ee iminka socdaa oo ka socdaa habkan lagu raadinayo dowladnimada in lagu asaaso walaalkay wuxuu tilmaamay in meelaha qaarkood musuqmaasuq iyo istahumarin ay jirto adduunyada oo dhan waxyaabahaas waxyaabaha dhaca oo dalal waaweyn oo 200 sano jiray ayaa meelaha qaarkood cabashooyin iyo doorashooyin iyo in la musuqmaasuqay oo qaar hacking lagu sameeyey codadkii maraykanku kamid yahay waxyaabo fara badan adduunku weli way bislaanahayaan oo way iska socdaan soomaaliyana iska badaa iyadoo dal yaroo kasoo baxay maanta dhibaatooyin rafaad
dadku inay cabasho ay keenaan waa wax macquul ah. Laakiin arrinta ugu weyn oo ballaaran ee la raadinayo waxa weeye yididiilada dadka Soomaalidu uu leeyahay oo ah in la helo hanaan wanaagsan oo rasmi ah 2020 ama 2020 kolba doorashada rasmiga oo markaa qof walba iyo cod walba la tirin doono, cod walba qof walba codkiisa si u dhiibanayo. Xaaladda iminka jirta ee keenaysa in sida walaalkay sheegay hanaankii hore u jiray oo ah 4.5 iyo qabaail waxa ay keenaysaa in weli dib u dhacaas hadda dhacayo kale, waxaana laakiin ay dhaantaa tii hore oo hore la soo maray. Laakiin arrinta meesha ku jirta waxay tahay dadka ishaysta waxa weeyaan oo habkan uu keenay khaldan oo 4.5 ta in hoos loo sii degay oo beelihii laftigoodii laba nin oo walaala ama isku reer ah ay isku qabsanayaan oo mid leeyahay waa la musuqmaasuqay codkaygii baa la qaatay ama jilib helab baa la siiyay waxinka. Laakiin guud ahaan picture-ka guud markii ay kulli isku duubnaayeen oo oran jireen qofka anagu naga socdaa oo markii Muqdisho lagu shirayo kale arrintaa ma jirin. Laakiin markii hoos loo sii dhigay because habka ayaa hab qaldan ah oo dadka qaarkii ay diideen baa in laga gudbo habka. Marka in haddii ay diideen lagu khasbanaado weeye wixii ka soo baxayay dhibaatadeed meelaha cabashadu ugu badan tahay oo dadku ka cabanayaan waxa weeyaan dadkii diidanaa weeye 4.5 in laga baxo. Marka haddii ay diideen shalayto in haddana ay ku khasbanaadaan dhibaatada tan oo ku khasban yihiin, marka waxaa la rajeynayaa waxa weeye inaanay dib u dhigin dowladnimadii qarannimadii Soomaaliyeed ee la doonayay in ay soo baxdo oo ummadda Soomaalida ay hore u socoto. Waxaana rajeynaynaa kolka la gaaro 2020 ama 2020 in doorasho xalaala oo hal qof iyo hal cod ah oo dadku ay guud ahaan ay awoodda ayagu yeeshaan, waayo awoodda laga hadlayaa waxa weeyaan ama dowladnimada laga hadlayaa waa dowlad dadweynuhu leeyihiin oo talada leeyihiin oo iyagu markaa kuwa u talinaya ee loo taliyaasha waa shacabka. Taliyaashu ay noqdaan kuwa kasoo baxa rabitaanka ama talada dadka hoose oo ay leeyihiin. Taana waxaan rajeynaynaa in waqti wanaagsan oo munaasiba ay timaado. Waa hagaag. Isla su-aashaasan weli dul taaganahay mudane Said, maadaama la yiri xaalad ayaa laga guurayaa burbur iyo dowlad la-aan iyo colaad iyo qarax iyo rafaad loona guurayaa meel cusub la ama meel wanaagsan, dad badan waxay arkayaan Soomaalidu waxay tiraahdaa xal liba arkaysa ma godlato. Wanaaggii loo guurayay waxaa hortaagan dad hogaamiya kooxadyaal ah, dad si khaldan ku soo galay nidaamka doorashooyinka, dad mataqaana dhibaatooyin badan ama gabadfallo ka galay jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabku markaa sidee markaa u liqi karayaan dadka noocaas ah haddii la leeyahay meel wanaagsan baa loo socdaa? Waa dhab dhibaatadii dadka Soomaalida ka dhacday in ay kala keentay eedaha aad iminka sheegtay. Laakiin waxaad ogaataa marka aad eedaysid hogaamiye kooxeed ama hogaamiye gobol kasoo jeeda ee ay dad qaarkood ay yidhaahdaan ninkaas sidaas u sameeyey ama gabadhaas saasay samaysay, haddana dadkii u dhashay dadkaas inay la daba taagan yihiin taageero, arrintan marka meel looga bixi kara ma leh. Sida dunida ka dhacdayna waxyaabaha dhaca ummad rabta inay hore u guudho ayaheeda ama waqtiga soo socda kuba salayso salka gaba dhigto wixii shalay dhacay, waa in gadaal duuduub lasaga dhigaa oo bej cusub ama bog cusub loo furaa ummadda Soomaalida oo la iscafiyaa oo allana cafis la weydiistaa oo markaa lagu doodaa in ummad Soomaaliyeed oo nadiif ah oo wanaag leh inay noo soo baxdo. Dadka Soomaalida oo waxyaaba fara badan soo ay kusoo mareen iyo rafaad, waxaan shaki ku jirin taariikhdu inaanay cafiyi doonin shakhsiyaadkii dembiga geystay oo si gaara u tilmaamaya inay dembi ahaan geysteen waxyaabaha qaarkood. Marka dembiyadu laba waxyaabood bay ku jiraan Soomaalidu hadda isu sheeganayso: xilliyadii dowladdii militariga ay jidhay iyo xilliyadii dagaalada sokeeya. Marka waxaaba moodaa mararka qaarkood dadku inay waxa iminka dhacaya ay ka fakaraan oo wixii dagaalka sokeeyana iska ilaawaan, wixii dowladdii militarigana iska ilaawaan oo ay ka fakaraan waxa hor yaalla hadda. Marka waxaan anigu rajeynayaa way imaan doontaa arrintaas, waqtigeedana
marka la dago way xisaabtanka uu iimaan doona laakiin yeesan arqalad u ahan in Soomaalidu ay kacdo oo ay horo u socoto oo marka ay hesho deegan cagaaran meeshii ay ku gaari lahayd oo marka dadku marka ay mirsadaan wixii wanaaga ama gurigooda ay dhistaan ay marka fariistaan oo ay diiwaan galiyaan sida dalal badan oo adduunka ka dhacday kaysas dhacay dagaalkii labaad ayaa hadda dib loo soo qufay oo la xisaabinaya way iman doonta arinta laakiin yeesan ahaan arin obstacle ku ah ama ishortaagta hayaanka Soomaalidu iminka ay ku jirto wanaag lagu raadinayo oo ah seeba loo helaa qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaaliga oo iminka taladii iyo maamuladii la fardhiyay oo dadka la yiri idinku tashada oo talada ku tashataan iyo hoggaamiyasha aad soo doorataan haday yihiin kuwa golaha xildhibaanada aqalka sanadka ama aqalka hoose ahaadeen iyo madaxda sare marka ay soo baxaan idinku keensada marka arintaas waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaalidu inay wanaag u horseedo waayo qolfoofkii kara oo ahaa qarankii Soomaaliyeed oo kamid ahaa qaramadii adduunka ee soo baxay qarnigii aanu kasoo gudubnay bartankiisii waxaa loo baahan yahay in horo u socdo oo aan lagu warwareegin waxyaabaha naga caad saaraya wada jirka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag aanu soo jeesto xagga mudane aadan mudane aadan dabcan saa la socoto wax badan ayuu ka dhawaajiyay ambassadorka ummadda Soomaaliyeed in badan waxa weeyaan qaarna way rajaynayaan guulo iyo fidiile inay helaan qaarna waliba waxay ka gililiyoonayaan ama ka baqanayaan dhibaatooyinka soo mara darteed ayaa waxay sababtay inay cidna aamini waayaan. Maxaad u malaynaysaa yaa ummaddan Soomaalida hogaamin kara? Horta waxa weeyaan suurta safir ku sheegay runtii dadku waa loo baahan marka hore inay sameeyaan wax yaalo reconciliation oo dadku ay eegaan xagga hore oo xagga dambe ay iska ilaawaan wixii hore dhacayna dib loo fuqo marka dambe dowlad adag noqoto wax loo baahan weyn. Laakiin midda ku jirta meesha waxa weeyaan horta waxaa muhiim ah in dadka soo geliya aqalka ahaan dad aqoon leh oo tayo leh oo wadanka maamuli kara. Haddii kuwa ay ka hoos baxdo dadka waxa dooranaya oo ay keenaan dad aan tayo lahayn oo aan aqoon lahayn waxaa dhici karta markaasi inay wadanka lasoo foodsoonaan dhibaatooyin hore leh. waxaan markaa anigu ka hadlayaa oo dhibaatooyin ka hadlayaa waxa weeye wax kama exam aan sibixinaya markaas haddii taa laga taxadiri waayo dhibaatooyin hore soo maray oo maamuladii hore soo maray wadanka ayaa imanaya. waxaa ka mid ah waxaan bar dhowto heeg la keenay niman Soomaaliyeed oo saaxay badii Soomaalidu lahayd ee Kenya oo qaarkood ay aqoon darro u geysay markii la eegayna ku doodayay anu maan garanin macnaha prime ministerka ay yeeray nobody ka iska riixay oo aad arkayso markii ata Kenya ay agtaynaayeen in Cabdishakuur oo kale markuu agtagna ragu agtagna Kenya Kenyaanka ahay rag khubaro ah bay ahayn oo wasaaradda petrolka ku shaqeeya oo professor Jacadaka oo rag lamura oo adag bay ahayn marka taas oo kale waxa keenaysa markaasi in wadan kale dhaco oo siyaasadda wadan kale dhaco haddii dad aqoon tawliyato aad meesha kanto talabada kale meesha wax weyn waxaan arkaysaa in barnaamijyo bilka loo bilood ka hor loo bil ka hor in madaxweyne Soomaali Xasan Sheekh uu ku tagay booqasho aan lagu talagelin ama aan baarlamaanku ansixin ama dadka shacabka aan ogolaanin jigjiga jigjiga waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida ee ay Itoobiya haysto waxuu ku haysto dhulkaas oo Itoobiya ay siisay Kenya ay siisay dowladda Giriis siisay marka dadka Soomaalida badankoodna waxay u aaminsan dhulkaas iyo dhul wali la haysto oo xoog la haysto marka madaxweyne dadkii Soomaalida ka mid ah oo iska tagay meesha oo dalankiisa gaar u tagay sharafta wadanka uu keentay waxaana keentay markaas dadkii inay ka naxaan oo dad badan cambaaray markaad Facebook aad gasho ama aad geeto social media marka madaxweynuhu waa hadda madaxweynuhu inta qof ka soo horjeeda waa 400 ee ka soo horjeeda dadka waxa hakooda marka waxa weeyaan dadka loo leeyahay marka laga leeyahay tacliin baa loo baahay macnaha iska hadal ma tacliintu qiimo leedahay waxa weeyaan hadii dad tayo la keeno oo qiimo la keeno meeshi wadankii horumarkiisii iyo in laga adkeeyo in maartay in dhaqaalaha wadanku adkaado wadankii horumarkiisii iyo difaaca inta waa kor u barasa example baan ku darayaa markii taariikh baxdaas xagga aqoon dadka aad barakaa wadanka waxa Soomaaliya barbar dhigaya wadanka qaar Tunisia Soomaaliya waxa lagu qiyaasaa barbar dhigaya 10 milyan qof Tunisia waa wadan 10 milyan qof Tunisia marka yaani petrol kan fara badan Soomaaliya lagu sheego iyo macdanaha fara badan lagu sheego xoolaha fara badan beeraha badan malaha waxa weyn beeraha way leedahay laakiin waxa xoog ayadu ay saartay waa ay wax ka heshaa xoween badda oo ay talxiis xaggeeda lacag hesho maxaa marka Tunisia maan faamulaya
dadka tunisia ninka maamulay prime minister maanta waa nin PhD weyn xalib weelada waxa bartay economic agriculture bartay isaga loo magacaabay prime ministerka wadanka maanta tunisia inkastoo dowladda hore ka horreeyeen GDP-ga wadanka waxa lagu qiyaasaa ama dhaqaale wadanka lagu qiyaasaa tunisia maanta waxa weeye waa 3.4 billion oo dollar meesha soomaaliya lagu qiyaasaa 5 billion oo dollar per capita waxa lagu qiyaasaa dadka marka la eegayo standard of living ama nolosha dadka ku nool yihiin qofkiiba sanadkii wuxuu heli karaa marka calaa qof loo qiyaaso usoo heli kartaa 4,700 dollar qofka tunisianka meesha qofka soomaaliga ay world bank ku qiyaaseen inuu sanadkiiba heli karo 700 dollar macnaha waxa weeyaan 4,700 buu heli qofka tunisianka 700 dheeraad ay soomaali dhumay sanadkiiba qofkii heli karaa soomaali waxa leedahay beeray leedahay badda labaad afrika ugu weyn bay leedahay badan ay leedahay batrool bay leedahay yacni waa nasiib darro maanta in halkaa taagnaato arrimaha taas hortaagan waxa weeyaan dadka baarlamaanka ama madaxweyneyaasha ama baramisalada oo aan lahayn tayadii aqoontii lagu talagalay haddii arrintaa ka baxo oo weliba aan hoos yar digo baarlamaanka tunisia waa 217 qof weyaan inta ka kooban soomaaliya baarlamaanka hadda maaa labada aqal laisku daray waa 300 qof weyaan mushaaraday qaata waa 300 dollar isku celiyo mushaaraday qaataan 18 minister iyo junior ministerka loo yaqaana tunisia waxaa qofkiiba qaataa bishii 1,800 dollar ay kastahay markii dhaqaale hoos u dhacay barnaamijka turis ku dhacay meesha qoladan dad lagu laayay barnaamijka xeebaha oo ay qoladan madalka ay dadku laayeen dhaqaale hoos uya dhacay waxa baraamiserka cusub hadda julaabi uu ku magacaabo uu markaa ka codsaday si dhaqaale wadda kusoo kaco kor lagu qaado in wasiirada 1,800 dollar qaadanaya markii hore 100% laga dhimo maanta waxay qaadanaya 500 dollar qof kibin wasiirkiiba qaada 500 dollar si dhaqaale wadda kor kusoo kaco oo kharashaadkiina loo dhimo macnaha waxa weye marka qofka fikrada keenayo waa nin muwaadinnimadana ay ku dheer tahay aqoonteedina leh waxaad arkaysaa maanta sheekh shariif sheekh axmed waxa weyaan waxuu haystaa degree oo history iyo qur-aanka si loo dhigaa oo maanta dadkii muqdisho o dhamay daba carrayaan oo leeya madaxweyne iyo waddanka loo noqonaya sheekh shariif sheekh axmed oo qur-aankana ku qaatay degree ku qaatay iyo history waddanka xagiima geenaya sheekh shariif maxamed waxaa lagu eedan naftiisa isaga iyo maxaalada cumar cabdirashiid iyo in cabdishakuur saddexoodaba in ahayn saddexda nin ee badda la seexa expecta ku taala ay ahayn dadkii ku maartay ku wada jiray hawsha noocaasa marka waxa weyaan waxaa dadku sheegaya labadaa gef ee la galay ee madaxweyne uu ku tagay jijiga khaladka ahaa gefka labaad ee badda ay ku seexan raggii noocaas oo aqoon darada u geysa intaba in laga taxadiro oo dadka la keenaya noqdaan dad tayale oo waddankii qiimihiisa kor u qaada oo waddanka sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo difaaciisa kor u qaada oo hagaag waxaan guuta kaga jirnaa barnaamijkeenii dhabka hadal ee aynu maanta ku falanqaynaynay mawduuc aan ugu talagalnay la yidhaahdo hayaanka siyaasadda oo ah meesha laga guurayo iyo halka lageediga loo yahay aan kasii gudba qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena aanu soo gelaynaa intaynu daawadayaashayada u fasaxin mudane said waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo adoo soo koobayo maamul goboleedada iminka aad ka sheekaysay ee waddanka ka jira halka soomaaliya xaggee kaga jiraan maamul goboleedyadu waxay ka tirsan yihiin salna u yihiin soomaaliya maaha dowlada iyagu gooni ah oo banaanka ka yaala soomaaliya soomaaliyaba maamul goboleedyada laftigooda ayaay ka dhisan tahay oo kuwa doonahaya baan ka hadlayaa dowlad soomaaliyeed oo habka federaalka ku dhisan oo muqdisho fadhida oo iminka xildhibaanadeedii iyo ha ahaadeen aqalkii sanadka ama aqalkii hooseba soo dooranaya marka maamul goboleedyadu waxa weeyaan deegaano sal adag jamhuuriyadda soomaaliya si aanay mar labaad u dhicin wax la yidhaahdo dowlad soomaaliyeed oo burburta oo kala daadata oo hal meera laga xukumo oo dadka soomaalida ku gablamaan dadkii ka fakaray fikradda ah in la sameeyo hanaan ah blocks in laisu geegeeyo ogow dadka soomaalidu oo dadka aaminsan dalkii waa la qayqaybinaya waddanku wuxuu ahaan jiray soomaaliya 6 gobol buu ahaan jiray marka laga tago somaliland marka laga tago 6 gobol baa iminka dib loogu celiyey deegaanadii dowladdii kacanka ahayd ay u kala qaybisay 3-3 iyo 2-2 bilmisalanba gobollada koonfurta waxaa la oran jiray jubbada hoose iyo jubbada sare iminkana waxaa la yidhaahdaa jubbaland
iyo comfort galbeed wax marka dadka Soomaalidu inay gartaan weeye ma waxa wanaagsan in dadkii la kala qaybiyo oo gobol yar loo qaybiyo 6-7 gobol mise waxa wanaagsan goboladii in la suugeeyo oo la suukeeno oo block ay noqdaan oo magnet ay noqdaan si magnetyada ama birlab amal ay isu soo jiitaan oo marka wadankii uu noqdo wadan adag oo salaah waxa ka soo qaada gobolada dhexe galmudug state marka lagu leeyahay gobolka mudug la oran jiray oo ka sii ballaarnaa inta hadda galmudug tahay ayaa wuxuu ahaa dhul aad u ballaaran oo heeraan daris la gobolada bari la yiraahdo ama gobolkii waqooyi bari la oran jiray ama majirtiiniya waqtigii isticmaalka la oran jiray daris la ahaa ayaa waxaa laga loo qaybiyey ilaa 5 gobol laga dhigo marka taas dad walaalaha wada degan oo la qaybiyey iyo muuxa wanaagsan in dadkii la sukeeno oo la isku celceliyo marka fikradda ah ee dad Soomaaliyeed ku doonaya ayaa jira mararka qaarkood ee wadanka waa la qaybiyey oo waxa loo qaybiyey gobollo waxa jirta fikradda ka duwan oo ah maxaanu ahayn 1906-kii xurriyadda markaanu qaadanay goboladii Talyaanigu haystay 6 gobol bay ahaayeen imikana waxa ka soo baxay intii 6 gobol baad gadaal la isugu celiyey oo dowlad goboladeed lagu magacaabay marka sida uu dhowr jeer ka sheegay idaacadaha ama madaxda qaranka uu sareeyay President Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xilkiina ka dhamaaday aana murashax madaxweyne u tartamaya uu marar badan isaga ilaan hoggaankii wadanka haatan u sareeyay uu dadka ugu fasiray waxa weeyaan hanaanka ah hoos ka soo dhis kor u dhis waa hanaan lagu fakaray oo Soomaali ay ka shaqeysay oo runtii anigu Cabdirashiid ahaan waxaan xusuustaa muddo 30 sano ka hor ayaa waxaa rag hadda naga hooseeya oo ka mid ahaa Mustafa Xaaji Nuur nin wuxuu ahaa gobolada Waqooyi ka soo jeeray oo BBC-dana madax ka ahaan jiray iyo Jaamac Rabiilo Good oo isaguna ahaa nin reer Buurama ayaan waxaan xusuustaa oo mucaaradkii uu horeeyay soo saf ama jabhada badbaadinta Soomaaliya raggii asaasaha fikradaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa iyagoo reer Waqooyi waliba dee ragga ahaa fikradaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa in hanaanka Soomaaliya haatan ku jira ee halka meel wax lagu xukumaya uu keeni doono burbur laakiin iyagu ay wateen iyo raggii kale mucaaradka la ahaa mucaaradnimadu macnaheedu ma aha inaad adigu wadanka ka soo horjeedid way wadankii looga ogoleynba xisbi inuu ka jiro meesha haatan Soomaalidu ay xurriyadda haysto hadal ku jiro idaacaduhu jiraan oo telefishinada sida kalsan oo kale ay jiraan wax jira male radio Muqdisho kaliya dad ku dhageysaa cidii aamusta bal iska daacidii hadashay cidii aamusta khatar ah loo oran jiray maxay u aaminsan yihiin marka waxay ka hadli jireen dadkaas Mustafa iyo Jaamac Rabiile iyo raggii lamidka ahaa oo markaa jiray waxay ka hadlayeen habka ah firdhi xukunka oo markaa waxaana keenaysay aqoonta ay lahaayeen dadkaas bal misal Mustafa wadanka UK joog jiray wuxuu ogaa 1974-kii markii dawladda Harold Wilson ay ka shaqeynaysay gobolada Wales iyo Scotland oo wadanka UK ka tirsan in xukunka London yaalo loo lageeyo oo ay noqdaan gobola waana dhacday aakhirkii UK oo ahayd hal meel baa laga xukumi jiray aakhirkiina waxa la sameeyay dawlad goboladyo oo Scotland waa dawladda ay leedahay Walesna dawlad bay leedahay Northern Ireland dawlad bay leedahay baarlamaan bay leedahay hoggaan bay leedahay kulligoodna waxay ku mideysan yihiin boqortooyada United Kingdom oo London fadhida marka arrinta dawlad goboleedyadu waxa weeyaan inaanay dhicin dawlad dambe oo xukunka koox ama reer ama dad is-aruursaday ay siday doonan ka yeelan wuxuu noqdaan check and balance dawlad goboleedyadu waxay rabaan dawlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo marka Muqdisho fadhida hayeeshay xukunka hoos loo daadijiyo oo ninka boosaaso jooga iyo ninka jooga Kismaayo ama Baydhabo halka ay ku helaan shatiga iyo passport-ka iyo travel-ka iyo airport-ka iyo cid walba marka waa hanaan in Soomaalidu ay ku faantaa dad aqoon leh oo waxbartay oo dibadaha jooga oo dadka wareerinaya oo leh Soomaaliya la qaybinaya ama dawladda noo keenay sida Ethiopia kala noo keentay ba qaar leeyeen Ethiopia waa kaga horeynaa anagu dimuqraadiyadda waana kaga dambayn doonaa kaba hagaag qaybii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena soo gaarnay aynu u fasaxaynay
daawadayaasheeda inay bal wixii aragtay ama tala ama teela ah ay noogu soo gudbiyaan. Haddii uu qadka qof ku jiro, waxaan leeyahay kusoo dhawaa magacaaga iyo halkaas joogto. Qofka ugu horeeya walaal magacaaga iyo halkaas joogto fadlaada ku bilaabaya. Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa layidhaahdaa Maxamed Cabduqaadir. Maxamed Cabduqaadir, maxaa tala iyo teel nagu soo biirinaysa walaalada soo koobaya? Walaal, waxaan soo koobayaa waxaa weye laba fikradood baan wataa oo mid waxa weye horta marka hore sidaad u sheegteen programka waa la socday markuu bilowday ilaa hadda. Soomaaliya waddan xora oo macnaha madax banaan oo dowlad ah ma aha, ma fahanti? Xaqiiqdeedana waxaa weye nimankii baarlamanka ku jiray, baarlamanka hadda waqtigii ku dhamaaday raggii ku jiray baa cadeeyey, wax ka badanna waan haynaa, waa horta waa mid taa. Midda kalena waxaa weye consularka suu u sheegay weeye talada waddanka dadka qabanaya ama mas-uuliyadda loo dhiibaya ma aha dad u qalma aqoonteedana leh kartideedana leh. Marka Soomaaliya maanta waxaa isugu darsoontay dad aan aqoon u lahayn oo a ka danaysanaya qarannimadii Soomaaliya macnaheeda iyo dhiiggii ku daatay iyo halgankii loo soo galay aan qiimaynayn, iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan garanayn midka u mudan oo ummaddooda inuu hogaamiye ay mudan yihiin, ma fahamtay? middaas sidaa awgeed ama arrinta u dambeysa uu Cabdirashiid hadda ka hadlayo maamul goboleedyada, maamul goboleedyada waa waxa u daran ee Soomaaliya maanta dib u dhigay. Cabdirashiid walaalkii waa ka soo horjeedaa fikirkaas, looga soo horjeedaa sababtoo ah Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qarannimadeeda in dib loo raadiyo, oo in ay qarannimadeedii gacanta ay kusoo ceshatay u baahan tahay, uma baahna in laga hadlo maamul iyo gobol iyo shaqsi. Anugu intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsanyi labadan inay walaalahaya ah oo nin walba fikirkiisa dhiibanay. Waa aad baad mahadsantahay Maxamed. Runtii waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga fiican ee qaaliga ah. Anugu soo jalaaca aadan dabcan dad badan oo Soomaaliyeed oo qad kusoo jira, maxay tahay rajada la filayo ayaad u malaynaysaa adoo soo koobaya? Horta waxa weye dee rajada la filaya waxa weye dee waan arkaynaa dee musuqmaasuq qorada ku baahay baarlamaanka habsa arkayno. Marka rajada Ilaahay bay leedahay, laakiin dad haddii la keeno daan tayo lahayn dhibkii leeyihiin intuu leeyahy la garanayaa. Taas horta waxa weyaan ugu xagga rajadan ka hadlaya. Midda kale waxa weyaan haddaa kusoo loo dhinaca maamul goboleedka, dhibaatooyinka maamul goboleedka hadda la imanaya waxaa ka mid ah waxa weyaan mid walba wuxuu leeyahy baarlamaan gaara, baarlamaanka iyo wasiiraduna kharash bu baahayin, expense bu baahayin, culays khaasna ma qaadan karaan maamul goboleedyadu, sugarmaysid ka wasiirada fara badan la sameeyey, baarlamadan la sameeyey ama fadhiya baydhabo fadhiya ama kismaayo fadhiya ama garow fadhiya, waxaa keenayaan markaasi dhaqaala burbur, waxaa keenayaan maamul darre keenayaan, waxaa keenayaan musuqmaasuq farada ku baahsan meesha qabinka goboleed ay agto, inta maamul goboleedka haysta kulliba la agto, booliska wuxuu qaataan musuqmaasuq, musuqmaasuq ku baahsanyay maxalada meesha loo jiray maxkamadihii, xafiisyada musuqmaasuq ku baahsan sababta waxay wax kale maaha, lacagta badankood waxaa qaata golahan la sameystay baarlamaanka iyo wasiirada meesha yaalla. Marka in la kala badbaado way fiican lahayd oo waxaan filayaa kugu soo noqon doonaa qof ayaa qadka ku jiro. Fadlan adoo magacaa ku bilaaba walaal, halkaas joogto fadlan. Ani Axmed Ali dhahaa bu North West ka sooca, waa mahadsantihiin barnaamijkiina dabka hadal. Runtii xaqiiqii way fiican tahay barnaamijka sideeda dadka soo fariisanaya inay ummadda u sheegaan xaalada jirto, qof walbana uu la socdaa dhibka maanta jirto. Yacni xaqiiqdii waxaa fiican dadka inay ka hadlaan faktiga, macnaha haddii qofka faktiga oo ka hadlo waxaa laga yaaba inuu recognition ama dhaqaale wuxuu ku raadinaya ku helo. Soomaaliya 26 sano dhibaataa ka jirto, yacni dhaqaalihii canshuurtii dadkii la boowaayo wax dowladnimo la dhahayo ma jirto. Yacni sababtana waxaa waaye qabiilkana dadka burburiyey. Marka hadda halistii Kenya badda ay ku qaadanaysay iyo dhulalka lagu iibsanayay sida Ethiopia oo kale, xornimada waddanka dhan oo lagu iibsanayay, yacni taas hadda xataa waddamo kale carabah dartaan imaaday. Wax ka socda waddanka xaalada halisoo ku jira. Marka xildhibaanada hadda dooranayaan magac qabiil iyo dhaqaale wax walba ee ku imaadeen, yacni kitaab jaamic ee ku dhaarteen, waxaa mas-uul ka saaray inay noo doortaan dad aqoon leh oo Soomaali miday karo. Yacni qabiil ma miday karo dadkii, xisbi ma miday karo, dhaqaale oo maaragtay oo canshuurtii dadka laga dhacay kuma miday karo. Marka Soomaali arrinteeda halista ku jirta hadda, marka waxaa haboon in waxa halista oo laga hadlo xaqiiqda jirto oo dhabta ah. Aad baa umaadsan tahay. Muwaadinkaasi waxa uu ka hadlayaa dabcan waa wax jira dhibaatooyinkii, aad baad umaadsan tahay, kaaga mahadcelinaynaa walaalo Cabdiraxmaan.
ان امباسادور ان طبعا سوماليا يدو اول بلد دالا دحيسي واغاغ ان كخجيو ان مدناك لقفكا كلا ولا لادو ماغاغ يالكا جوت ربي لابايا الو السلام عليكم عليكم السلام ماغاغ يالكا جوت تفضل ماغايغو هويو سوماليا دو جوكتا سويدن اي هويو سودو ان ما حد لوغو سوبيرنا سا واخ تالا يتسالا وايد السلام يا مركا اوغو هريسا سلامك بعد مانتا سوماليا ايان درده هيستا عبد الرشيد waxa uu sharaxayo oo ka dhigay Soomaali inay guul maanta ku fadhido horta waa ayaan daro dadkayagii oo baabaaya oo badda ku baabaaya oo duweynaha ku baabaaya oo wadanka dhexdiisa ku baabaaya oo cid fiirinaysa cid ka dan leh aanay jirin hadii ambassador isagu u yahay waxa la rabaa dadka inuu damqado inuu yiraahdo maanta guul baa la gaaray horta taas waa ka xumahay guul ma gaarin ilaahay baan baryeena ilaahay oo guul noo keeno sidoo dal qeyr qaban noo keeno ayaan darada dal iyo dawladda Soomaaliya ku haysatay ilaahay inuu ka bixiyo een waa hagaag aad baa hooyo Soomaali ma soo tahay waa soo gunaanadeena barnaamijkeena aadan minirka ugu dambeeyo maxaad ku soo xireysa oo dadka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaad u tabinaysaa waxaan doonayaa inaan ku darayn yar hawayan horta arkaan wadidi markii baan go'aanka sidii lamaystiray hawayaan horta maamul goboleedada ee wada qalnaayo culayska saaran imika ay ku sameysteen baarlamaan gaarka iyo wasiirada ma qaadi karaan taas waxa keenay sabirkaasi musuqmaasuq baahsan ee ama baydhabay la ma garo weel ama waata dowladdu ka taas Soomaaliland la baxday waxa la raayagto waxa masuulka culayska maamul ee qaadintu leeyahay hawayaan mid walba wuxuu sameystay 20 wasiir ama 20 wasiir iyo 20 xalada baarlamaan mushaarac kale uu keenay markaas taas markaa waxa keenay in ba in markaa hadu waxay noqoto in noqdaan markaa musuqmaasuqii ku baabeel oo maxkamad yahay ku baaw taas oo mid been mid akala wuxuu keenay isnaac in kaan isaga galka ay arintii la dimin laayay oo daaqa socdo oo qulna ay gobolkii mudugii caadi ahaay ay kala qaybsadeen maalmo daaqa dhacay ilaa hadda xal loo laayay ku kala arkasi bil dhaxaas xataa markii ay gobolka leeyahdo aan gobolkan bay dhabaa oo kalato ugu dhawaaqay konfur gabeel leeyahdo ila qaar jubaan tasiilaagtida calankii ka tagteen markii afgooyay soo gaareen halka anaga askare markii waxaaba laga baqayaa dhaw imanka la xawayeen hadii hadhow hartaa sida loo gaado laftada ay ku qorantahay xataa aqalka sareena waxaaba ku hadlay wax kamid ah xuduudaha in laga hadlo talabta in barnaamij farbad leh ma la sado shaqo leh ma la soo madax la galo oo rabshado iyo buuq cusub ay ka bilaabato baan ka baqayna mid kale xawayeen waxa dadku u sheegaya Soomaalida horta laba xaalad way fiican tahay dowladdu horta xog badan sidoo shafiir ku sheegay hore markii hore xamar joogtay military ee awoodi sabana sinaa wax ka duwan in la helo waa loo baahan yahay oo dadkii ay meelba ku helaan deeyo xoodi sida aan sidana isticmaalayaan maamul goboladooda markii ay madaxtaanka fara badan leh ee markii dowladdu dhaxashada ay dhig ka dhacdaaqeyna wax loo baahan yahay ma wax loo baahan labada dhacba meel dhaxa in la isugu maado oo qoladana ay joojiso macnaha barnaamij fara badan dhisanayaan oo ay soo arkaan kaliya si weli soo kala toobaan aloo yaqaan secretary oo kaliya oo nin oo maal xukuma idan la shaqeeyo oo aan barnaamij badan lahayn dawladdii dhaxalada ay la shaqeeyo fasaabo qabta adba ma soo in ambassador maxaa ku soo guraneeyay saminirka ugu dambeeya sida walaalkay sheegay horta waxaan oran lahaa gabadhii walaasheena ahayd ka soo hadashay Sweden waa mahsan tahay laakin anigu arintan ka hadlay waxa weyn in aan dadka Soomaalida la niyad jabin oo waxa u bilaabmay talyaaniga waxa la yiraahdo Roma maalin laba dhisin waxa inoo bilaabmay ee anagoo aan waxba jirin aan wax samaysanay ee dawlad ka taagnay oo aan waliba runta marka laga hadlayo xoogag aynu ugu khasabtay shisheeye oo afrikaana ama kuwa dariskaana la ahadan iyo kuwa kale to aanu heel ka doonanay si dawladnimadeena loo badbaadiyo oo maanta aad arkaysid magaalada Muqdisho oo ahay muraadi ummada Soomaaliyeed caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayadoo bahal galeena oo aan cid cid maqlaysa jirin oo airport-ka ku haystaan oo dekedda qol haysto oo dhinacyo kale haystaan oo dariiqyada la sumari karin ayaa dowlad ka dhalatay Villa Soomaaliya 17 sano ka bacd bishii January 2007 een dowladdii dhalatay halkaas dad badan oo mucaaradaha ay ka soo horjeeday maanta waxay arkeen inay ahay dowlad dhalatay oo ummada Soomaalida u riyaaqay maantana waxaanu ku faanaynaa in caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay maanta jidadkii ay furan yihiin maamulkii banaadir uu shaqeeyo iyo gobolku airport-ki uu noqday calaamad ummada Soomaalida ku faanto Aadan Cabdulla Ismaan airport
oo laga degahayo dakadii shaqeynayso canshuurihii la qaadayo intaasoo kun oo qof oo arday ay iskuulaadka aadayso de arrintaasu waxa weeyaan cirka kaba timaadeen haddaan dadka Soomaalidu dadaalkaas sameeyeen labalaha khaladaad ma jiraan sidaasi lamidana gobolada jamhuuriyadda Soomaalidu ka kooban tahay hayaanka ah evolution tartiib wax u socda revolution aan ahayn isbeddel degdeg ah ayaa ka socda taa waxaan taas uga bixi lahaa in dadka Soomaalidu ay yeeshaan samir khaladaad badan waa jiraan meelaha qaarkood dhibaatooyin badan ka jeega wuxuu walaalkay sheegay hadda meelaha confrontation ka dhacay oo gaalkacay ka mid tahay oo ahay dad walaala oo wada dhashay oo wada noolaa oo qarniyal ku jiray dhibaatooyin yar yar oo ka dhashay halkaan ma dhisan kartaan maxjar ma samaysan kartaan miya ummad Soomaaliyeed oo dhan oo walaalaal isu qaxinaysa wada dhalatay oo eel su'a oo kulligood ay wada noolaayeen haatana dadkii ama haatay kuwa localka ama kuwii dowladahaas maamulayay waxay garteen in arrintaasu ay ahayd arrin laga soo gudbay oo gacmaha in la iska qabsado horana loo socdo dadka Soomaaliduna ninka cadaalad jooga lagaba laha boosaaso kan boosaaso jooga lagaba laha baydhabo kan boosaaso jooga Kismaayo lagaba laha ama Muqdisho lagaba laha ama Jowhar lagaba laha ama Baladweyne lagaba laha qofka Soomaalida waa Somali citizen waa nolashadiisu waa Soomaali waxaa laga hadlayaa hawayaan administration is hoos hoosa iyo maamulo London oo aan wada joogna way ogtahay 32 degmo ayay London ka kooban tahay walaashay anigu waxay degan tahay Camden aniguna Westminster baan deganahay eedadeena waxay degan tahay kale xaafada Lambeth bay degan tahay codka xaafadaas ay ku leedahay anigu xaafadaas ku leeyahay mar hadana waxaan kulmisa London UK ina iska bada war dadka Soomaalidu waa inay gartaan waxa waa wax ummada iyo cilmiga dawladnimada aqoonta dawladnimada sida lagu maamulo sida hadda walaalkay ka hadlay waxay u baahan tahay aqoonta cilmiga saynska habka ummadaha Soomaalidu dad ramiyan ahaan jirno iska yaacayo dawlad la helay dawladina way iska burburinay haatan dawladnimadu waxay u baahan tahay inaannu tartiib u dhisano oo aan iska burburin mar kale waxyaabo badan ba khaldan waa dhab waxyaabo badan Soomaasuqa iska jira laakiin meesha loo socdo waxa weeyaan in la saxo waxa wanaagana kulligeen aan ku midowno Soomaalina waa guuleysan doontaa inaguna waanan iscafina allana aan weydiisanaa subxaana wa tacaala cafis waa hagaag aad iyo aad baad mahadsan tahay halka waxaan ku soo afeerinaa barnaamijkeenii dabka hadal xubinteena maanta inaga hadlayno magaca magac darnay hayaanka siyaasadda waxaa ii marti ahaa xilliban aadan jaamac kaahin oo inta badan barnaamijka la qayb qaato ambassador Cabdirashiid Aadan Said oo ah safiirka wareega waxaa barnaamijka tabana aniga waa Faisal Cabdulla Xaj Cabdabroone xagga farsamada waxaa inaga caawinayay shoode engineer Boocaame intaan barnaamijka mid la mid ku kulmayna waxaan leenahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.